Mulka Puntland ayaa maanta magaalada Galkacay ku soo dhaweeyay ee saraakiil ay sheegeen inay ka soo gooseen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kamaandada Star Macad iyo soo kala gorgor waxaana saraakiishan magaalada Galkacay ku soo dhaweeyay wasiirada amniga iyo maaliyadda Puntland gudoomiyaha gobolka mudugii mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi waxaanay ku bogaadiyeen inay karteen inay daaweynadoodu dib ugu soo laabtaan saraakiishan oo dhamaantood Oktoobar gaar ah ku soo qaatay waddanka Turkiga ayaa sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya uga soo goosteen kadib markay arkeen midabka takoor iyo musuqmaasuq baasan sida ay sheegeen mas-uuliyiinta soo dhaweynta u sameeyay saraakiisha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan askar kasta oo ka soo horjeeda aragtida dowladda dhexe oo madaxdeeda ay si weyn isku hayaan muddooyinka u dambeeyay. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed, rajadeedu waa Xidigle. Maxamed Yuusuf Maxamed waxaan ka tirsanaa ururka ciidanka xoogga dalka. Haddana waxaan u soo noqday dalkaygii inaan u shaqeeyo, waxaan soo bartay inaan u faa'iideeyo, waxa weeye waan kor soo raa. Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac, Xidigle Cabdiraxmaan Jaac Muuse. Waxaan ka mid ahayn saraakiishii oo ciidamada Turkisom oo ku soo tababartay dalkaas Turkiga. Markaan aragnay caqabadaha ka taagan iyo midigtabkoor ka taagan federaalka, waxaan u go'aansanay inaan waddankeena aan ka tagnay aan u shaqeyno. waan u shaqaynaynaa ilaahinkiis. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahay baa mahadis kale isugu kaaya keenay makaamkan quruxda badan. Xidigle Bishaar Cabdullaahi Cali Nuur ka soo baxay kulliyadda Turkisom, ku soo bartay dalka Izmir ee dalka Turkiga, ka soo baxay dugsiga la dagaalanka iyo xisdirirka. Markaan ka soo baxnay, waan soo dhammaysanay shamcadayadii aan u aadnay. Waxaan ku soo noqonay Muqdisho. Anigu gaar ahaan waxaan joogay wasaaradda Gaashaandhigga. Dhalinyaradii markaa dalka wuxuu soo bartay oo Soomaalinimadu meesha geysay. Dee qofkuna waxaa fiican inuu sharaftiisa dhowro uuse sharaftiisa waxba sii saro. Waxaan hadda u soo noqday oo halkan u imid inta iga hooseysa oo dhalinyaradeediya aan wax soo wada baranay aan dugsiyada kasoo wada baxnay inaan u faa'iideeyo iyo intii gobolka igula nooleed. Gaar ahaan ana waxaan ku dhashay Galkacyo. Aabahay wuxuu ahaa nin booliska oo sargaala. Ninkii waxaan raggii waxaan ahaa ku soo bartay meesha la dumiyay hadda Kambo sida loo yaqaano. Marka waa dareemaysaa qofku marka uu yimaado gurigiisii waxa ka soo kaxeeyay meesha uu ka yimid. Marka sharaf ay tahay inaan ku soo noqdo gurigayga hooyo, inaan u faa'iideeyo dhalinyarada yarka oo ani iga dambeysa oo hadda ciidanka ku soo biiray, iyo in aan ka qayb qaato dhibdhiska Puntland ee ciidamadu ku sameynayaan. Aad bay u mahadsan yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka daraawiishta oo si hufan u shaqeynaya. Waana waxa annaga markii hore nakaxiyay, laakiin kadib aan aragnay in dalkayagii kor u kac u sameeyey, annaguna aan rabno inaan la shaqeyno. Diyaarna waxaan u nahay xataa naftayada haddaan iibsanayno inaan dalkayga u hibeyno. Anigu waxaan ka soo baxay ciidanka, waxaan ka tirsanaa ururka shanaad. Waxaan ku tagnay 120 nin, korsada waxaan ku aadnay 20. Waa dareemaysaa meesha faqriga aadka uga yimid. Saas oo ay tahay adduunka waxaa lagu kala tartamaa hogaan, haddayse meesha hogaan lahayn ma sii soconayso. Markii saraakiilshaadu waxay noqon kardhaa markii sargaalkaa waaya aragsan wax kuu kordhin kara, cilmiku ku tari kara, laakiin nin dhalinyaraa oo darajada loo xiray lagu yiri ha lagugu maamulo, dhibteeda waa dareemaysaa. Marka intii qof aan wax yeeli lahaa waxaa fiican anoo ceeb ka salin inaan ka dhaqaaqo. Raxmaan Raxiim, waxaa aad u mahad celinayaa wasiirada, taliyaha isheega ciidanka mataqaanaa difaaca Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa munaasabadda weyn ay noo sameeyeen, ay waqtiga ayna siiyeen. Haddaan nahay dhalinyarada dib ugu soo laabtay isheeg gobolladii ay awal ka aadeen dowladda Soomaaliya, manina annaga dad Soomaalinimada diidan, manin isheeg dad mataqaanaa sida isheeg maamulada kale gooni inta isku taagan yiri annaga Soomaali manin Soomaali baan nahay. Isheeg calanka waa sideenaa, waa kan halkaas ugu dhagan yahay. Waxaa awal u tagnay iyo waxaa meesha ugu tagnay isku mid maaha. Annaga awal waxaa raadsanay, waxaan ciidan Soomaaliyeed waxaa raadin inaad waxaad damacna inaad doono ciidamada Soomaaliyeed gaar ahaan isheeg. Waxaa jira meelo badan oo shabaab ku haystaan adeer. Waxaa la yiri isheeg markaa wanaagga bilaabaysid waxaa laga bilaabaa gurigaaga. Maanta ani isheeg buuraha galgalo waxaa haysta Al-Shabaab haryaami wiilal baa isheeg mataqaanaa usoo jeeda u dhabraadeega. Okay, maanta haddaada galgalo intaa ka tago aabari yar ku dhinta maxaa ah waxaa ay mala. Marka isheeg
wanaag waxa ka bilaabayna gurigeena aniga iyo sheeg dhalinyarada kale la socoto saaxiibteyda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Xidigil Cabdisamad Cabdi Cabdullaahi. Waxaan ahaa dilo kuri ciidamada kumaan duusta gorgor. Waxaa ka mid ah ciidamada Turks oo lagu tababaray waliba dilo kuuran qaybta madaficda oo qodilka qoriga hoobiyaha. Dilo kuuran yahay waxaan ahaa ciidan Soomaaliyeed. Anagu dee awal meesha Soomaali baan ka haysay. Maanta dee Soomaalida soo celisay dilo kuuran waddankeena ciidana loo baahan. Hadduu Alla imana dilo kuuran waddankeena ciidana dilo kuuran waa u dagaalamayna. Dilo kuuran yahay dilo kuuran dalkan Soomaaliyeena mar walba diyaar baa u nahay. Xaaladooda ku jiro. Billaahi tawfiiq. Inaad ka mid noqotaan oo aad ka qayb qaadataan Puntland hawlgalladeeda waa meel nabad ah oo dabcan hawlgallada la gala sida hadda koonfurto kala ma ahano meel argagixiso mar soo dhasho ma ahane wadan nabad askari jooga weeye oo raaxaysanaya saraakiil dhalinyaro ah oo ragii ku soo tababartay ah wadanka Turkiga oo aqoonta ciidanka oo fiican soo bartay oo lagu soo biiray oo dib ugu soo laabtay dalkoodii waa u mahadcelinaynaa iyaga iyo dowladihii tababarayba oo gartay inay waxay u tababarteen iyo tababarkan meesha looga baahanyahay inay tahay deegaanka ay u dhasheen dalka Soomaaliya dabcan waa isku mid waa saraakiil Soomaaliyeed laakiin haddee maalinba meelba ay qofku uu ku haboon yahay inuu ka shaqeeyo marxaladda hadda xamar iyo koonfur ka jirta na waa garanayna waxaad moodaa ciidamadii Soomaaliyeed oo lasoo tababaray shaqadii adduunka ugu talagalay inay Soomaali ugu caawiyaan inay u qaban marka iyaguna waxay garteen inay shaqada ka qayb noqon qalooc ah oo dalka hadaanta loogu wado aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa una soo dhoweynayna waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo tababarka ku soo qaatay wadamada kala gedisan ee adduunka oo Turkiga ugu horeeyo oo awalna dhalinyarada mutacallimiinta ah iyagoo iskuulada sare ka baxay ugu yaraan la diray oo dhal dad waxbartay ahaa in inay mustaqbalka dadka iyagu leeyihiin inay ogaadaan ayan qalloocyada jiro dhana ka qayb qaadan wixii deegaamada Puntland dadkii ahaa oo kasoo jeedayna dee Puntland ciidamada dib habeyn baa lagu sameeyay waxay u baahan yihiin inaad ka mid noqotaan oo aad ka qayb qaadataan Puntland hawlgalladeeda waa meel nabad ah oo dabcan hawlgallada la gala sida hadda koonfurto kala ma ahano meel argagixiso mar soo dhasho ma ahane wadan nabad askari jooga weeye oo raaxaysanaya dhalinyaradaas in ay ka mid noqdaan saraakiisha ee dowladda Puntland in ay halkooda difaaca ka galaan in ay qayb ka noqdaan diyaarinta iyo soo saarida saraakiil iyo leeli sarkaalo cusub oo ay yeelan doonto dowladda Puntland difaacoodana halka ay kaga jiraan maalinta loo baahdo inay qayb ka noqdaan difaaca Soomaaliya iyo meeshii looga baahdo inay qayb ka noqdaan iyagoo ciidamada Puntland ka tirsanna inaannu diyaar u nahay inay ka qayb galaan intaana waa u sheegayna aad baa u mahadsan tihiin waxaan fariin u dirayaa aan uga faa'iideysanayaa munaasabadda tan dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada fursada u helay iyo dableyda inay ka faa'iideystaan tababarada noocaas oo kale inay galaan inay ka mid noqdaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa albaabka iyagu inuu u furan yahay inay iman karaan Puntland inay difaaca ka qaybgeli karaan inay saraakiisha Puntland ka mid noqon karaan Soomaali oo dhan meeshay doonaan ka soo jeedaan inuu albaabku u furan yahay haa yeelan anagu waxaan aaminsanahay hal cadow inaynu leenahay cadowgaasna inuu yahay argagixisada meel kasta uu joogana inuu cadow inoogu yahay marka gobolku doono ha ka soo jeedo Soomaali mar hadduu yahay Soomaali tababar qaatay u diyaarsan inuu dalkiisa dadkiisa difaaco albaabada Puntland waa u furan yihiin ciidamada waxaan rabnaa saraakiishan inay ka mid noqdaan saraakiisha ciidamada dowladda Puntland inay ka mid noqdaan saraakiisha hananaya ciidamada waxaa hanta saraakiishaas dhexe kabtan laba xidigle waa ciidamada ragga hanta waan inta ugu muhiimsan anagu aan raadinaynay maanta wixii ka dambeeya tan ciidanku waa joogaa baa la idin magacaabayaa shaqooyinka qaban lahaydeen baa la idin magacaabayaa cilmigii iyo wixii aad soo barateen baa la rabaa inaad dadka u faa'iideysaan ciidamada waxaa la rabaa waxa la wadaniyadda iyo jiritaanka iyo waxaasoo dhan cilmigii leen soo baray inaad badan baa la idin ka rabaa aad iyo aad baa mahadsan tihiin waxaan kelmad ku dariyaa kelmaddii wasiirka amnigu yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland waa u siman tahay qof kasta ama reer Puntland ha ahaado
asi kastaba haatee dhowaan ayaa ahayd markii sidan oo kale xukuumadda Soomaaliland u soo dhaweysay saraakiil ay sheegtay ee inay ka soo kooseen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kamaandooyinka Harmaad iyo soo kale gorgor, kuwaasoo ay ka diirayeen xaaladda ciidamada dalka iyo madaxda maamusha. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan.